wasiirka wasaaradda caafimaadka somaliland saleebaan ciise axmed xaglan toosiye ayaa maanta xarimo sharafeed loogu sameeyey tuulada ceel giniiseed ee ka tirsan gobolka gabidhey. Waa kan wariyaha iyaga maxamed juba oo warkaasi nooga soo diray magaalada gabidhey. munaasabaddan uu kula wareegayay wasiirka wasaaradda beeraha somaliland faarax cilmi geed oo leh siirka loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan beeralayda reer somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha somaliland, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha somaliland faarax cilmi geed oo leh waxaanu ka waramay ahmiyadda ay siirkan u leeyahay beeralayda somaliland. waxaanu soo dhoweeyey hay-adda soo gaadhsiisa ee aaraha siirkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeralayda ku dhaqan somaliland. siirkan oo hay-addana siisay tahay Life for Relief and Development oo Detroit ay tahay beyskeegu, hay-adda noo soo qaadayna la yidhaahdo Araha American Relief Agency for Horn of Africa, hay-addaas oo Somaliland ka register gareysan. markay arkeen hay-addaas ay aragtay baahida ay wasaaradda beeruhu u qabto seed, dadaal weyn bay ka gashay, dabadeedna way nala soo xidhiidhay. seedkaasoo wadamo fara badan loo kala diraayey hay-addaasaa noo soo qabatay, dabadeedna warqaddii oo golaashaha ayaan halkan ka qoray, iyadoo seedkaas si dhaqso leh uu noo soo gaadhay isagoo laga dedejinayay inuu waqtiyada kulaylka berbera ay kulaylka tahay si aanu ugu habsaamin, oo una siirkaasi wuxuu noqon si dhaqsala siirka markiiba la noogu soo diray ogolaashihii ka bacdi. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii nagala shaqaysay iyo dowladda Maraykanka oo maogtahay nagu caawisay siirkaas. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka tiknolojiyadda somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen siirkan ay maanta la wareegayso wasaaradda beeraha somaliland, iyagoo sheegayna in xukuumadda somaliland soo dhoweynayso cid kasta oo wax taraysa bulshada reer somaliland. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Araha Axmed Xasan Aadam, waxaanu sheegay inay mar walba ka go'an tahay hay-addooda inay soo gaadhsiiyaan wixii waxtar u leh bulshada reer somaliland. waxaan introduction ka bixin doonaa hay-adda Araha ee maanta ku soo dadaashay ee hawl adag u gashay inay waxqabado ballaadhan oo markasta u qabato somaliland oo tan ka mid tahay ay keento. siirkan lasoo gaadhsiiyey wasaaradda beeraha somaliland oo ku kacaya qiimo dhan $2 million ayaa kii ugu horreeyay ee noociisa ee lasoo gaadhsiiyo somaliland. mukhtar ismaaciil cali, somsa tv, hargeysa.